nabiga caruurtiisa waa 7 horey ma u taqaanay? Waad mahadsantay. Horey oo maadan aqoonin, hadda ka faa'iidayso. Ma rabtaa hadda ilmahaaga inaad barto? Ha hadda bar sidaa farta ugu taag. Waa 7 dhe. Naam. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waa 7 ee meeqa wiilale meeqa gabdho ah. Mar labaad ma taqaanay? Waad mahadsantahay. Haddaad aqoonin wiilkaaga gabadhaada 5 jirka ah, waa inay taqaano, waa inaad barto. Naam. 3 dhukuurin wa 4 inaathin. 3 wiil iyo 4 gabdhood. Isku dar waa 7. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo mar kale nabigu haween badan buu qabeeyaa u dhalay. Haa, haddaad qaadanaysaa, haddaad baranaysaa. Wa kulluhum min khadiija ilaa ibraahim. Dhammaan 7 ilmood khadiija dhashay mid markii laga reebo waa ibraahim. Magacyadooda gadaal baan kaa bari doonaa, gadaal baan ka tirin doonaa. Laakiin waxaad ila qaadataa cilmiga iyo aqoonta ah kulligood khadiija dhashay. Waa khadiija binti khuwaylidin, waa xaaskii ugu horreeyey oo uu nabigu guursaday sallallahu calayhi wasallam. Waxay u dhashay 6 ilmood. Halla waxaa dhashay gabadha reer Masar ee Manqawqas ninkii la dhihi jiray uu nabiga u soo hadiyeeyey. Addoon bay ahayd. Maariya la dhihi jiray. Alqibtiya, gabar reer Iskandariya abe. Iskandariya waa caasimadda 2aad ee Masar. Gabadhaas ayaa dhashay Ibraahim. Idan maxaad baratay caruurta inay 7 yihiin? Maxaad kaloo baratay kulligood inay Khadiija dhashay markii laga reebay Ibraahim? Haddana waxaad ku soo dhawaataa oo aad qalbi furan ugu soo dhawaataa xabiibkeennii Mustafaheennii calayhi salaatu wasalaam caruurtiisii bara maanta. Naam. Kow, Alqaasim. Qaasim waa akbaru awlaadihi sallallahu calayhi wasalam. Caruurtuu nabigu dhalay Qaasim baa ugu weynaa. Idan Qaasim asagoo yar ayuu dhintay magaalada Maka la yidhaahduna ku dhintay, Qaasim baana la dhihi jiray. 2, Cabdullaah. Yacni nabiga intaa uu qur'aanku ku soo degay ee nabiga laga dhigay kadib uu dhashay magaalada Maka la yidhaahdana wuu ku dhintay asagoo yar. 2 ma baratay? Ku soo celi bal. May la socotay? Qaasim, 2 Cabdullaah, 3 Ibraahim. Ibraahim hooyadii waxaa la jiray Maariya, waa Maryam amal. Wuxuu dhashay asagu hijrada kadib. Hijra waa maxay? Yacni 13 sano ee nabigu uu Maka joogay ma dhalanay asagu. Laakiin markii nabigu Maka ka tago Madiine yimid ayuu dhashay. Wamaata wahuwa tiflun, asagoo yar buu dhintay. Wamaata wahuwa tiflun bilmadiina ku dhintay. Idan waa ninkii wiilka koowaad ee Madiine ku dhintay weeye. Meeqaad haysataa? Qaasim, 2 Cabdullaah, 3 Ibraahim. Bar caruurtaada.